xildhibaan cabdiraxmaan cismaan caalin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa fariin hambalyo u diray shacabka reer somalilan iyo siday ugu dareereen doorashadii ka dhacday dalka 13-kii bishaneena ku jirno. Dhammaan iyo guud ahaan waxaan hambalyeynayaa bulshada somalilan meel kastoo ay joogaan, oo muxuu ahaa lixda gobol iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan bulshada taageerha u ah xisbigan muxuu ahaa kulmiye. Waxaan ku hambalyeynayaa guud ahaanba sida wanaagsan ee xilkasnimada leh, muxuu ahaa lix jeclada leh ay doorashadii u galeen, markii horena kaambeynkeeda u soo galeen ay u dhabar adeegeen, muxuu ahaa markii dambena ay codayntii uga qayb qaateen. Runtiina waa mid mudan qaabka ay muxuu ahaa markii horena abaabulka u galeen, muxuu ahaa u galeen kaambeynka, markii dambena u codayeen. Waa qaab mudan in lagu ammaano bulshada Somaliland, muxuu ahaa laba siyoodba. Mar waxay ku muujinaysaa laxajeclada ay dalkooda ka qabaan, muxuu ahaa ugu fakirayaan, marna waxay muxuu ahaa muujinaysaa qaabka ay ugu fakirayaan inay caalamka u muujiyaan sida ay muxuu ahaa dalkooda laxajeclada badan ugu qabaan. Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu saadig uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka wadani iyo salaadiin ka soo jeeda gobolkaasi Snag. Waxaanu yidhi xildhibaanku arrimahan ka hadlaya: anigu waxaan odhan lahaa komishanka mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye taa runtii ay soo guteen oo ahayd tahay in lagu ammaano. Ta kale saaran waxa weeye dadka noocaas ah ee beenta cad ee faafinaya, ee doonayay dadka inay ku kiciyaan, ee doonayay dadka inay iskaga hor keenaan, in loo gudbiyo hay-adaha amniga oo ama dee komishanku dembiga yeesho oo ay ku caddaato waxay sheegayaan, ama ayaga ay ku caddaato oo ay caddeeyaan halkay beenta ka keeneen, halkay buwaagta ka soo xadeen, halka yacnii waxay uga jeedeen. Ujeedadooda waynu garanay, dadka kiciyo dadku haystilo, waanay kiciyeen oo waynu hargeysana, waynu ka dareennay ceergaaban, waynu ka dareen hargeysana, waynu ka dareennay dad baa ku dhuntay, nafowdi ku waayey. Muxuu ahaa mas-uuliyaddeeda ayagay saaran tahay, waa in dadkaas wax dhibaatadu ku dhacday iyo beentay faafiyeenba abaalgudkeeda ay helaan. Niman waaweyn oo meesha ceergaaba la yidhahda ka hadlayey, oo odayaal hoggaan dhaqameed sheeganayey, oo garcas ahaa, oo waxay ku hadleenna waxa laga filayay aanu ahayn, kuwii nabadda loo daba fadhiisan lahaa, kuwii garaadka iyo caqliga loo daba fadhiisan lahaa, kuwii ummaddan muxuu ahaa lixjecladeeda loo daba fadhiisan lahaa, intay isa soo taagaan kirifoonada iyo tifiyada intay isa soo taagaan, inaan wixii la arkayay ay ku hadlaan waa mid ayaan dara ah. Weliba waxaan la yaabay nin la yidhahda Siciid Madoobe macalin ahaan jiray, oo ragaa ka mid ahaa, oo imikana wadaadada ka mid ah, inuu intuu halkaas soo fadhiistay yidhaahdo Hargeysa ayaa nimcada taalla, ayaa ka hadlayay Siciid nimcadu halkaana way taallaa, Burcana way taallaa, Sanaagna way taallaa, inaad ku faantay hayde inaad burburiso oo tila dagaalban ka ridi doonaa ma ummadda kaama qabato, adiga iyo kuwa garcastee faraa badan kula taagnaa, waa saqiirteen ummadda xaal siiya, ummadda ka raali geliya waxaad samayseen. Idinkama geydo ummaddu inta halkaas soo fadhiistaan inay u hanjabtaan oo tiradaan dagaal baan ridi doonaa. Nimankiini waa weliba iyada oo komishanku wax alla yaala wax natiijo ku dhawaaqay aanay jirin. Midda kale, runtii si yaroo fudud baan u odhiyay komishanka waa ku ammaanaya hawsha badan ay guteen, rag baan xalli ka maqlayay maana fi hor, runtii waan la qabayo ismaan lahayn hawsha intaa ligbi fulayeen ayay idinka saari karayaan, laakiin niman adag oo xilkoodii ka soo baxay bay noqdeen. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.